waa bal maasan tahay waxaan salaamayaa dhammaan dhageystayaasha daawadayaasha warbaahinta qaranka guud ahaan asalaamu calaykum waraxmatullah waad mahadsan tahay waxaan soo gaaray dagaalkii bishaan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dirtaynta dowladda federaalka soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya runtii waxay u yimaadeen howlo shaqo iyo mashaariic labada wasaaradood ay isla wadaan oo qusaysay oo ugu horeysa mashruuca la yidhaahdo FHRB oo inta badan xoogga saaraya sugnaanta cuntada iyo nidaaminteeda sababa socoto dalka soomaaliya dadka soomaaliyeed waxay ku tiirsan yihiin inta badan cuntahooda ama cunahooda waa beeraha iyo xoolaha waana wax soo saarka dalka guud ahaan marka mashruuc quseeyey labada wasaaradood ayaa jiray waana kala soo jeedin ay wadeen iyo kale ay ka dhageysanayeen dowlad goboleedyada waxayna ugu horeysa farqoodii ugu horreeyay waxay kusoo gaareen magaalada Kismaayo caasimada kumeelgaarka ee dowladda Jubbaland runtii aadan ugu faraxsanahay si diiran baa loogu soo dhaweeyey shacabkii iyo dowladda way soo dhaweeyeen runtiina wuxuu ahaa kulamadii aan qaadanay kulamo midho dhal ah safarkoodana ugu mahadcelinaynaa inay noqoto Jubbaland meeshii koowaad mashruuca xoogga la saarayay waa saan ugu sheegay weye waa sugnaanta cuntada waxayna wax soo saarka xoolaha iyo waxa xoog laga saaraya iyo beeraha dadka Soomaaliyeedna la socoto waxay u tiirsan yihiin maanta ma shaqo la-aanta jirta waxa u sababay qaabiyaashii dhaqaalaha ee dalku u lahaa ayaana shaqaynaynin marka labada wasaaradoodna wax dhowr yihiin wax soo saarka dhulmaryntaas sidii loo horumarin lahaa iyo dardargelinta iyo wada shaqaynta in la xoojiyo dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland oo laba gaar ahaan labada wasaaradood ayaa ka mid ahaa waxyaabahan ku kulanay iyo soo dhaweyntan u sameeyay runtii si gaar ah wasaaradda xanaanada xoolaha wasiirka goob muhiim ah inuu booqday oo ay ka mid tahay xaruntii wasaaradda iyo xafiiskii shirkii yani shaqaalaha wasaaradda iyo waxaan qabanay iyo dowladda kaga shaqeynaysa Jubbaland run ahaantii talooyinku bixiyey iyo mahadcelin badan oo diiday iyo saan u shaqeyno waxaa jira soo la socoto magaalada Kismaayo waxaa ku yaala maxjar weyn oo runtii laga dhoofiyo xoolaha soomaaliyeed guud ahaanba maxjarkii ayuu booqday wasiirka run ahaantiina aad buu ugu kuurgalayay xaaladaha ka jiray baahiyaha jiran waan wadaagnay waxaan rajaynaynaa insha allah safaro kuwan oo kale inuu soo gaari doono insha allah waxaan markasta aan ugu dhiirigelinaynaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleed inay si dhow u wada shaqeeyaan si dadka soomaaliyeed loo gaarsiiyo adeegyo hufan ilaa iyo heer degmo wasiir adoo maasan marka wafdi heerkan gaarsiisan oo laba wasiir oo federaal ah in waqti intaa la eg dowlad goboleedka Jubbaland gaar ahaan magaalada Kismaayo ay ku qaataan iyagoo gundhig u ah mashaariicdan aada sheegtay oo haddana lagu horeysiinayo ay safarkooda ugu horeysiyeen magaalada Kismaayo maxay ida kaga dhigan tahay ka Jubbaland ahaan aad baa mahadsan tahay waqti saa loo soo dirgaho Jubbaland waa markii laga reebo Puntland waa dowladda labaad oo dhismaheeda iyo ugu horeysay dowlad goboleed dalka laga dhisay waxayna awood u leedahay dowladda Jubbaland inay fuliso mashaariic kuwan ku waaweyn waxaana markii hore mashaariicii hore loo fulin jiray waxay ahaayeen in dadka deeqbixiyaasha dadka soomaaliyeed inay usoo mariyaan hay-ado local NGOs ah ama hay-ado gaar loo leeyahay ama kambaniyo ay fuliyaan mashaariicdii hore loo fulin jiray kan wuxuu ugu duwan yahay dowladda Soomaaliyeed heer istaadi heer federaal ayaa si toos ah u fulinaysa wasaaradaha beeraha iyo xanaanada xoolaha federaalka ayaa toos u fulinayo sidoo kale wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo beeraha dowlad goboleed toos u fulinaya marka mashruucan wuxuu ahaa waa mashruuc keliya dowladda Soomaaliyeed ay gacanta ku hayso wasaaradana si toos ah u fulinayaan marka muhiimad gaar ah u leedahay sababtoo ah waxa weeye wasaaradihii joogay dalka inta badan kormeeray sameyn jireen oo shaqooyinka lahaayo kormeer unban bay doorka ay ka qaadanayaan doorka ay lahaayeen dowladda waxay ahayd inay kormeerto mashaariicda laakiin dowladda Soomaaliyeed inay mashaariic fuliso oo la aamino ay hay-adihii institution-ka ay socdaan waa arrin horumar leh oo run ahaantii muddana aan ku riyoonaynay caqabad badan iyo yacni dadaal badan la soo geliyay runtii waan ugu faraxsanahay door weyn ay noo tahay arrintaas oo sharaf weyn ay noo tahay in dowladda Jubbaland si markii koowaad soo booqdaan wasiiradda inay arrintaasna ay tala bixinay ka dhiibtaan oo annagana si diiran u soo dhaweynay waxayna arkeen runtii oo anin lagu faraxa ah in dowladda Jubbaland ay diyaar u tahay mashaariic hadda la sheegay kuwa waaweyn in wasaaradda ay capacity u leeyihin inay fulin karaan karankooduna ay aad u fiican
waatay marka hadda labada wasaaradood intaan la gaarin wasaaradaha kale ee dhigaaga iyo dowlad goboleedyada idinku maxaad isku afgarateen goormaase lagu wadaa in ay bilowdaan mashaariicdan la rabay in dadka looga faa'iideeyo ee qaybaha bulshadaba runtii waxaan isla garanay sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku bilowdaan muddo kooban gudaheed insha Allah sanadka intuusan dhammaan waana mashruuc dalka guud ahaan ka hirgeli doona keliya Jubaland maaha sawaase annaga ugu horeynay oo Jubaland hadda booqashooyinkii hadda wasiirada ay sameynayeen Jubaland ayaa looga hormaray maadaama hadda ay tahay dowlad goboleedka dowladda federaalka dowlad goboleedka labaad ee ugu da'da weyn uu yahay capacity ahaan wasaaradaha ay xoogin yihiin oo diyaar u yihiin marka aadan ugu magalinayna wasiirada inay doorteen deegaankoodii ay mas-uulka ka ahaayeen oo run ahaantii aad u malayso in si kale hadii loo dhigana dowladda Jubaland waa meesha keliya oo lambar kow la dhigi karo xoolaha iyo beeraha si isku mid ah Soomaaliya lambar one ayaan ka nahay sababtoo beeraha ugu badan Soomaaliya jubbooyinka iyo ay ku yaalaan xoolaha ugu badanna jubbooyinka iyo geday ku nool yihiin deegaadana Jubaland waxay marka yani ku yihiin qani ku yihiin in yani labadaas kaabe ay hor sameeyna badda ula sii jirto ayna waa rajeynayna insha Allah in la sii horumarin doono laakiin xoolaha ugu badnaa Soomaaliya waxay ku nool yihiin maanta gosha iyo yani gobolka geda iyo jubbooyinka inta u dhaxayso marka deegaanana soo dhaweeyay waa jiraan laakiin lambar kow maadaama aan nahay mashruucan muhiimad gaar ah ayuu u lahaa Jubaland sidaasna leenahay waa wasiiradu idinku doorteen waanu ku faraxsanahay waanu diyaar garoonay runta si loo fulinayo mashaariic noocaas ah kuwa la hadmaalka waa tahay markii si guud looga hadlayay Jubaland dadkeeda iyo mashaariicdan la fulinayo dadkuna way kala baahi badan yihiin sidaan ka wareyno wadanka waxaa ka dhacay fatahaado iyo abaaro qaybo kala gidisan iyo noocyo kala gidisan leh oo laga yaabo haddii muddooyinka dambaba aad wadanka ugu soo laabanayo dhibaatooyinka wadanka haystana qaybta ka ah sidee marka ka wasaarad ahaan idinku aad u qorsheyseen in aad ugu hormariseen degmooyinka iyo siday u kala baahi badan yihiin dadkoodaba waa su'aal muhiim ah aad u mahadsantahay saalo socoto dadka Soomaaliyeed inta badan waxa aad u saameeyay waxyaabaha la yiraahdo climate change ama isbeddelka cimilada oo isbeddelayo dadku waxay ku tiirsan inta badan waa beeraha iyo xoolaha horumar badan lagama sameeyay kaabayaashii dadkii ku tiirsanaayeen oo dadkii roobkii ayay sugaan oo isbeddelka cimilada adduunyada aad isku beddelayo iyo deegaanka oo dhibaato badan ka taagan tahay marka run ahaantii mashruucan aad buu muhiim noogu yahay dadka Soomaaliyeed intii la caawinayay hadda ka hor waxay ahaayeen waa emergency iyo gargaar degdeg ah baa loo hayay in dadka Soomaaliyeed hadda la yiraahdo in shaqo abuur loo sameeyo oo adkeysiga abaaraha iyo aafooyinka loo sameeyo mashaariicdan oo kale wax weyn ay ka qaban doonaan inay yacni dadka shaqeystaan oo shaqo abuur loo sameeyo in aafooyinkan niyarada iyo dhibaatooyinkan kaloo fatahaada ay abaaraha laftirkood sida looga hortagi lahaa marka waxaan leenahay arrintan muhiimad gaar ah ayay u leedahay inkastoo de mashruucu baahida markii loo fiiriyo dalka ka jirta iyo mashruuc aad ay u kala fog yihiin haddana waa bilow fiican oo qurux badan oo isleenahay dadka Soomaaliyeed waxay yani maanta ay saareen cagta saareen wadadii horumarka iyo inay adkaysi u sameeyaan sida la socota dirgaar oo maanta haddii aad tagto magaalooyin ka mid ah magaalooyinka dalka dadka boqolkiiba sideetan waxaad dhihi kartaa in shaqalaan inay yihiin waxaad ka dareemaysaa waxay dhow yihiin wadooyinka waa dadkii la rabay inay wax soo saarka ka shaqeeyaan ama beeraha ay aadaan ama xoolihii wax soo saarkooda ka faa'iideystaan tusaale xoolaha haddaan soo qaadano dadka Soomaaliyeed ma ahan dad hadda xoolo dhaqato lama dhihi karo waa dad xoolo raacata ah sababta waxay tahay markii qofku ninka Soomaaliga soo gato neef ari ah oo u gato inuu gowraado oo kale wuxuu kala baxayaa qeyb ka mid a 40 kilo aan kasoo qaadno tusaale neefkii ariga haduu yahay 10 kilo ka mid a hilibkiisa ayaa la cunaa 30 kamid a waa la qubaa halka adduunyada aan maanta joogno oo neefka markii la gowraco lafihiis laga faa'iideysto dhogortii laga faa'iideysto maqaarkii laga faa'iideysto geesihii cijihii wax walba laga faa'iideysto xataa wuti caloosha ku jirtay bacrimin iyo yani beeraha loo isticmaalo dadka Soomaaliyeed maanta waxaad arkaysaa qof ku neef oo ari ah ama loo ah la socdo haddana kaba la-aan iyo dhar la-aan socdo waxyaalaha kale oo annaga ka dowlad ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha ay u gisaarayso waxaa ka mid ah 60 milyan in ka badan oo neef ayaa ku nool dowladda Soomaaliya xuduudeeda intaas oo xoolaha nool maanta ma jirto cunto loo keediyo ama biyo loo keediyo ma jiro haddii abaaray timaado marka koobaada dhimashada bilaabayaan marka khataray ku jiraan waxaan rabnaa marka dowladda Soomaaliyeed siyaasad waxay qaadatay ah si loo badbaadiyo hantida Soomaaliyeed in xoolaha loo calaf loo sameeyo keedin caws la sameeyo
in loo sameeyo biixireeno iyo meelo biixabtina loo sameeyo si xilliyada isbedelka cimilada imaanaya ama abaaraha dhacaan ay u badbaadaan xoolaha Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed oo baagamoondada ah ama wadooyinka fadhiyo shaqalaanta waxaan rabnaa in wax soo saarka xoolaha laga faa'iideysto caanihiisa la socoto inta badan markii xilliyada ay jiraan barwaaqadana caanihii waa la qubaayo bilinka hore markii la isticmaali waayo bilinka dab way isbedelaan subaxna mid kale la keeni doonaa caanihii lagama faa'iideysto waxaan rabnaa caanahaas in la warshadeeyo ama la dhoofiyo ama si kale waxyaabo kale product lagu soo saaro sidoo kale hilibka haddii subaxii hore la gowraco laga faa'iideysan waayo waxaa dhici karta mararka qaarkood in dadkii soomaaliyeed haddana beris wax mid kale fresha la keeno kan uu qurmo ama qofkii ganacsatada dhibaato soo gaarto inteed in loo sameeyo oo dadka soomaaliyeed ay ka shaqeystaan dadkan wada fadhiyo oo dadka soomaaliyeed baggaroundkooda iyo markii taariikhooda la fiiriyo waa dad xoolaha ku noolaa xoolaha ku tiirsanaa weeye marka waxaan rabnaa haddii ilaahay idmo mashaariicdan quruxda badan inaan fulino mustaqbalka dhowna soomaaliya in meesha cuntada adduunka lagu soo balaygareynayo ama looga qaybinayo inay noqotaan rajeynina insha allah mustaqbal waa tahay wasiir maxamed nuur ugu dambeyn fursadan guud ee warbaahinta qaranka adoo ka faa'iideysanaya mashaariicdaasi hadda qaar waa ay socdaan wasaaraddu ay wadaa qaarna hadda ayaa la filayaa in la bilaabo iyagoo iskaashanaya wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed dadka loo sameynayo mashaariicdaas qudhooda wax loo baahan yahay sidii loo baahnaa in ay uga faa'iideystaan taa iyada ah sooma mudna in aad ka hadashaan ka maamul ahaan maadaama wasiiradii aad tihiin si ay uga faa'iideystaan weliba sidii ay ku habboonad ama loogu talagalay una ilaalsadaan waa su-aal muhiima aad bay u mahadsan tahay runtii mashaariicdii hore mashruucan sidaan hore kugu sheegay waxa ugu duwan yahay mashruucan waxaa gacanta ku hayo mas-uulka dowladda soomaaliyeed haddii dowladda mas-uul ka tahayna dadka soomaaliyeed dadkii loogu talagalay iyo baahihii loogu talagalay in laga dabool dowladda ka mas-uul ah wacyigelinna waan sameyn doonaa mashaariicdana waa baahiyo jiray ee dadka soomaaliyeed markii horeba ka yimi ay dhaheen halkaas waxaa looga qabta saa la socotay hay-adaha inta badan marka waxay caawin jireen dadka soomaaliyeed qof abaar ku dhacday qof id bs joogo qofka in marka survival loo gaarsiiyo ama la badbaadiyo keliya la joogay in dadka loo sameeyo inay u adkaystaan inay nolol sameystaan inay horumar sameystaan oo shaqeystaan waa waxaan rabnay inaan gaarno wayna bilaabatay marka mashaariicdu waa hubnaa insha allah boqolkiiba boqol in dadka soomaaliyeed siday tahay u gaari doonto loogana faa'iideyn doono dadka soomaaliyeedna dowlad bay leeyihiin dowladoodana u ilaalin doonto kaabiyaal waaweyn ba laga dhisi doonaa meelo qurux badan ba loo sameyn doonaa tababare iyo xirfadahooda kor loo qaadi doonaa iyo siday noloshooda kor ugu qaadi lahaayeen iyo uga faa'iideysan lahaayeen khayraadka dalkeena